واجهي وانا يوغاي واسمع العمر قال لي مركي وسع على المساري مركي الشناد حتى نكي دوبر وادلك هوها وكيت صدي دوبر حتى دورشني وروح انا وانا اقبل ما هدي وحي كنت هي مليون حق السعوديين انا واري مركي دب مالتي دورشني واتوني وانا صدح صدح ميتي صدح ميتي بابا قبتها مالي الحوالي كمل دح في اليي مالي الحوالي حبل دح في اليي يا مالي يا بالبلد اللي كنت صعب وغني صدح لا عم شاول امي تيك خبتين دور الشعن قال يا مجد سيئتي وين يجي وغا يا مركي الشنار وطوز على مساري ودك دعاي ومدي بوهي خيمان يوم مستريان وطوز سمي دادك ما حيك السبيين انو واحد بدن وحيالة بدن بدن بدلو شنا يوسف علي نيك الله ينهى محمد يوسف علي او سقال يسقاش تكي لقد يجي وزير كاريمها دي بدأ انو جاس مسد وارب بدلو يا كريت كريت تعلنت كريت تعلنت كريت تعلنت اللي فتجي سلامات تصل الجبال. إنت هاد تعلنت يود أركي سين سلامات تهاي أو سكول كي جمل بيوح هو كارمل أبو دوني حمر مالتي واجي وغير كحي مقرنا سا سالك حمر سدول يا بروك هو عاي كاسا أظن كارمل السوقية حكومة حكومة في عم بالسوقية واتوس كسر عشان ونعيد كيزي عيال كيزي كمي وصل عشان وياه والله الله يا محمد أنا جبت غير ما نمو مستريان وياه ما كان يا غير ما نمو مستريان وها كان يا إن دارك يدور دي وها بدك آخر ليه هذا وها ما عدوه وها كل يا تاج جبت كشقيا من وها كل يا تاج جبت كشقيا وقرب شو ما شقيا تقول نمو كبسي حاران قبيلة دع باب دي وها كل يا تاج دور دا واسمع العمر قال لي تل يا سقال يا سقال شكي وها الحكومة لا وسكو كريم waa kan iyo taa ku guuleysatay hukoomadiisu tan iyo sagaal iyo sagaal shakiin waa dad iyo bo bas waa kale mid jira waxa weyn xeemanaha ministeriyada waxa keenaya laba arrimood oo kale oo keenaya arrinta ugu weyn waxa weyn waa dalkii oo maxaa ku dhahay waxba dhaqaaqin la administration waxba nuwa ma meshi loo diibay oo sida uu la qabay u dajiyay waxa kamid ah ninkan ee la yiraahdo bijeega joogay magaciisa maxaa ahaa أتوقع هذا محمد marka iyagu dema doqba way weeyna xadaan si normal wala xadaya sagiba duu tuug yahay iyaguna tuugin ba noqonaya si normal wax control ay ma jiro korbisagu waa 100 boqol jabuuti u ba dhaafay 100 ka boqol bisika war ahasir maashi dadkii waa ku baqtiyay waa yaal yaabay saa dadku markay kula soo laamay waxay bulayeen war ilaahay ka yaabo war odaygan ma jiray naga daayo war nolosha ka har waxa lagu leeyahay maanta habadii baasada ka toka faranahay wallahi billahi boqol iyo lixdan bay socotaa dadkii ma go'i karaan meel walba dadkii wayaabay ugu diray jabuuti walaal bilaah tallaay marka aad arkaysaa teleegi oo leegno labisan oo cadar qaali uu ka urayay
way ay ku soo afar tugino gajore soo kala umbu keenay marka in wax faa'iido ah oo marimoogan ku soo biirinay ma jirto hadii isagii ma baragtay tuug yahay laki hoganka ay tuug yahay afar kala gajore soo tugina ayuu keenay oo maaragtay iguna marka in turkooga ay dhargaanay wax hadana uu bedeli doonaan waxa weeraan waxan garan lahayn shicibkan in iska hurda inta soo sanado waa shan afar sano waxa dhibaatay in shicibkan oo la hadlayna oo maaragtay waxu sheegayna habeeraatay wax damiirba ma laba ila dadku marka wax loo sheego way kacaan way maaragtay in ibaabada garaacaan oo dikaday soo joogsadaan sidee waxaan u dhacday baa la yiraahdaa sooma maba laba dadkani waxay ka fikirayaan waagu markuu baryo afartii qaarood ee bakitkii sigaarka iyo xabadkii kuka halkuu ka helila ayuu ka fikirayaa abniirkii ciyaalkiisii abniirkii waddanka wixii o dhan shaqadiisa maha donker waxba kama fikiray intaasaa ugu daran isaga marka dadkan waa dad iska hurda xitaa dad badan baa imika ila soo xidhiidho ila soo hadlo iga yiri war wadaalasiin wey maaragta haysdaalinina dadkani dad ka cayo damiir lamaahayn meeshan wax jooga waa dad maaragta cashuqushiyo waxba xitaa wax xun iyo wax fiicanda ma kala jeclaa lagu leeyay dadkani inikuunba iska daalayo qeelayo maaragtay waxaan umaleya inaad ila daranteen ayaan umaleeya sidii hore maa imika reesooyadii waa laga caajisay dadkii ma soo galaan idaacadihii badnaa isdaba jooga ha ma socdaan imika waa laga wada caajisay halgankii waxaad moodaysaa inuu sii khalaas uu sii bakhtiyayo maaragtay laga wada caajiso maaragtay haddii toolada ilan dadkan marka dadkan aad arhabee dharaar waqtigaagii aad siisid shaqadaadii aad uga soo hadhiyaga daraadooda wax u sheegaysid dadkiina ki cilaaya waa dekourageenaysaa dekourajema waa kugu dhacaysa normaal imika idaacadihii aan sameyno o dhan ilaa shan ilaa lix idaacadood waa raar imika say kusoo galaan okar oo aan soo geli jirnay imika say raar waxaasaa kusoo galna waa raar oo maaragtay danahaygii baa nagu batay danihii nin walba danihiisiiba ayaa maaragtay maaragtay ku batay marka waa dadka waa dad aan ku daalayna baan umalaya waan isdaalinayna baan umalaya maaragtay 24 hour baan leena warkaca waa xaqiina doonta anaa dhagaxa anaa jinijana la guud keena iska aamusan yihin seed u aragta ado sheekada cabdishakuur horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu may maqashaa calaykum asalaam waxa weeyin dalkani rag dhallinyaraa oo sideennaa ayaa dhiigooga loo soo cabay iyadoo gumaysi joogo kolka waxa weyn ummad gaajo lagu xakumayna maahmaabaa tiraa nin gaajoonaya mabda' ma leh waxaa qurux badan inaan halganka sii xoojino aanan kala saarno qadiyadaha siyaasadduna waa gooni innagu dadka aan ka soo jeednana waa gooni mo waxa maanta victiimkii waa innaga dalkeennii baan victiim ku nahay waxaad arkaysiin iminka gabase in laga soo sii daayay xabsigii gabood fu'aad inuu ku xidhan yahay eeg waa nin dulkiisii lagu dulmay oo dad ajanabiyo soo galay sida sakariye sheekh ibraahim sida ismaaciil cumar sida maxay ahayd ismaaciil taani sida aabihi taani sida farakh taani sida maxay ma taqaana waa seerkal yar ma taqaanaa oo aan rabna inaan rasaas dabada lagala dhaco ma taqaana way haystaan weli ninka waxay ku haystaan calaashan halkan buu leeyahay waxay ku haystaan wey iyaguna waa ajanabi bay wataan eroborkeenii baad aragtay guudka ilaa hoosti waa makanaki iyo maradona waa kriket beleqaan waxaa isku ururiyey waad aragtaan dadka aad la hadlaysee ciisaa ee sida anigoo kale ah ee aan rasiist ahayn ee qofna aan necbayn laakiin dulman ee la xaqiray
مصطفى فيسبوك وفيام بيركي مدي مصطفى فيسبوك يو كل عين كيسا ونغو كان قال كا بيك بوتا لوك إلى هيا كقوية أيان ربنا أو إنغو نحدين بيكوتا هاي أركتدين وعبد الشكور وريكار سيسا إمسا ريكار سيسو بيرك عاو أورد وريكار تتوايا ريكار سينغا ريكار تعانيا ريكار تدية هاي أفر دي أتقانين أو هل كان تي سوغلان كنما زيرك بلا شوية هاي وركي أمدا واحد دولان أي وشيغان ماها وحا الله وضدك دول كان كل شيء عبدي عبشكورا قاعد حقال واحا ويان اسويدين توحا اسويدين لا داتكاني إن وطن كان كغاندي منا لدلمي لدعي حلوغي لدعي قاجد الله عري محي سوغيان محاو مقاد ياو مقاد تي وارد هذا اك بلا آدم باتو اسويدين كرتا ياو مقاد لكن هل كان كان صومرني موحو كبلا مدد كان نوبا مرو وضكعي ما ودلا دلا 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 وان هلينا والله بسلاضي تطبا هضلا ايك وحان كوري داد كان اتكسوه سيني هلا علي سبيح متقى نايمك ان بلوكاش توتال كجرت ان اجنبي لو قدو البيري علي سبيح مارك اجنبي بلد لقيي ماي عبدو بلوكاش ما شايق حدوانا هلا صارو وضنك نيكا ودي ديتر وحوق بو كتلا قلي دونك وحوير وينا حوق سكيك سيدوير inagu waxa nagu waajibay maqalay inaga waxa nagu waajibay intan hadli karnaa inaan hadalno ma inta war hadalay waan wadaynaa waliba ma de ku rajaynino waan hadlaynaa insha Allah ma insha Allah waxa hadalay sawad dadkii saaxday way la sheegay iyo malkaaf kale oranay inta si qalin hulday ayay noqdeen ma insha ma eg inagi intoona la dhaafay walaal ya city la geeyay quriyaha diirada leh oo dadkeena lagu leenay waayo وأفرتن أفرتن إسله يا وحول السمين سموكته. مركوان. برامج كني وقصص عنا إن تذكرني أنا كم إن واحد الله يرد لك كعان تذكرني إن مارك حقه. إن شاء الله ويكعين. إن شاء الله ويكعين. إن الجانب كله قد رجية مارك تي وين الدوطان يرد لك عن إن عبد الرحيم محا إن وحن أركي إن برا برشدة مردو إن ويجي هدويت. إنه من لا يرادو فارح معلن أو ديبتي كهان جري إن برلمان كينيا عم بقدومي وحان كابو كهان جري ووربحن سيي إذا عدا إن لقلي هاي إن قبل كشنات نكاسي سنوى ركتي وربحن تي سنوى بضم بكاع روضي وما ركتي إن داندانسي إيو سومالي إيو ألفت يحبو كسور جيدي باليري وصومالي دو داندانساني وحان كا عدو محاكا كسويف بحاي أقويان إن محاي هيد إن وربحن تي ونكاسي سيي إذا عدا إن لقلي هاي كل كشنات. ما المغلسة؟ مو باكوت التقولل. ما ديجا بحلالك. ها كوسا. فارت فارح مع الواكبة فارح مع الواني الصومالية أوريكينيان. محل أوركرا وحل أوركرا يا وانك ما تسياسيت الصومالي وقطن وين وين الأوركرا. فيديو قاعد مع عدد كبير من الدقيستين فارح مع الوان السياسي وينه والوان من الدقيستين وتشوفوا ترى مرة حلقة ودينه ما حلو نكابو إسماعيل عمر قيلة مودا يسير لبعض مركز العلم مساري من عنو تشوفوا تتجابوني تشوفوا تمر كات تجابوني على مسار كود دمادي يا كيري بودي وإسماعيل ما تدولة الصومالية ولا قرصية هاي ومرخلي دولة ده لا شفته بركة تخرجها الدولة دي الصومالية سو بربية ورماد واحد نقد بحث ذلك من لا هذا شنو أهل السياسة ما سمح ببديش وعو كاري متقاطع فارح معلم باشيجي وعوري واللي جالس أبو كاري هنا يو أو أبو كاري ورجل إن المحاكور هذا يتقرب وبقص النقط دبي سي تو يعني ماشى كوني أنا وأنا واسك رشة خيسنا يا ما فاتي كل جالس وفارح معلم ما لي تعب أني كاتك مستوي كل جالس وجاري بقول لايك ما هو صدق الدورة يو والبصر على أبو كاري ما لي تعب كموتي ودبي سي كلمتا كنت على هذا فارح مع الحوري صد الصمود دركا حرام كوهيستاوي حرام بدركا كوهيستاوي دع الوارتيسا حرام بكوهيستا اسمع العمر كيلي دولة جيبوتي مدة صد الصمود حرام كوهيستاوي كل كم حوري اسمع العمر محاك السوليسين بول انو صومالي وهي اليدا انو دركا وهي اليدا دتكيسي وحرام كوهيستاوي دتكيسي وقاجة بختي ايبوي فارح معلم والين برنامشة ديسي اتوا نافار تبو تركيز على تاولاي ادم دافو وامي سياسيا ما
midda kale arriyar buu ka sheekeynaya dadku inaan fahmayaan inay kelmooyaan rabi jibuuti buu dhacay ku dhigay hadlay ismaaciil cumar wuxuu yihi ismaaciil cumar qof maxaa ku radaayay wax abuuro wax soo saara wuxuu yihi wax siyaasiyiin xitaa ma soo saaran buu maanta beri uu diman doonaa buu siyaasiyiin kale xitaa kuwa mucaafidka buu yihi qof siyaasiyiin ah oo soo baxay ma jirta buu yihi maxaa ugt maxaa markaan hadalkiisi taaban ka yar dhadhasado wuxuu yihi iminka baddaa soomaaliya sheekada gobolka city ee galbeedka etoobiya nin siyaasiya oo xitaa dowladda jabuuti ku jiraa oo ka hadlaya xitaa ma jirta buu yihi wuxuu dalka u baabiye buu ismaaciil makiin meel walbu ka baabiye buu wuxuu cid hadli karaysaa ma jirta buuyi cid nacab siyaasad wax ka dhacad maalay politic ma buuyi jabuuti u baabiye buuyi kelmadiisi wuxuu ku soo arooriyo faarax macalin xaaraan buu ku haystaa dalka faarax macalin arrinkaasina waa taa maxamedo waa nin aqoonyahana waa nin ragga siyaasiyiinta soomaalida maanta ugu tug weyn ama ugu muuq weyn ay ku jira weyaan faarax macalin waa nin asalkiisu u yahay soomaali kenyaat uu yahay haddana weyniga arkaya qadyadii badda halkuu ka istaagay halkuu ka istaagay halkaa uu ka istaagay ismaaciil cumar geel wuxuu ahaa weyn balabaliya meesha kenya iyo meeshan ay degaan soomaalida iyo kenya isu haystaan iga maalintii isaga loo xil saaray jabuuti inay aan dhulka ay soo indhaxidheeyaan wuxuu ahaa ninkii yihi buu yihi wadad soomaaliya oo dhulka lagu laayay raboorkii ay soo saareen wuxuu yihi maalintaaba nahay ana hore u nahay yaa maalintaas sii nahay buu yihi wuxuu ku soo gabagabeeyey buu yihi ismaaciil cumar geelo waa xaaraan buu yihi dabcan hortiisa waa xaaraan ismaaciil cumar geelo waa kala aad iyo aad waad u mahadsan tahay laakiin waxa weeyaan faarax macalin jabuuti runtuu ka hadlay oo ka sheegay uu yihi ninkan xaaraan buu ku haystaa waddanka waana runtii xaaraan buu ku haystaa wiilkan caloosha weynle laakiin wuxuu kabaha la gudmaray kooxdii olfta maaragtay gobolnimo doonka ahayd ee kiilka shanaad ayuu baabiyey uu baaba ka yeelay oo wuxuu taageerayey maxay ahayd sida anwarkii wareysiga wuxuu taageerayey maaragtay ninkii cagjar looranayay waayahay afeerka faarax macalin hakaban kaga gudbanaa cabdishakuur problem ba dhex taagan federationkii maaragtay jabuuti futbolka waxaan ogsoonahay inay ekibkeeni nacami baba lagaga dhigay mashku udambeeyey algeria la ciyaareen maxaa mita zero lagu saaray markay iskaal ku sameynayeen ekibku waa saddex baa baxsatay laba kalena ninka la sheegaya oo baxsatay cadhadii waxay kula guudhacay ninkii muxuu ahaa entrenerka ahaa ee faransiiska ahaa baa la eriyey maxaa sida u aragtaa bal afeerka iyo buuqa dhex socda federation footballkii jabuuti wallahi horta afeerka mataqaanaa futboolka iyo atletismiga iyo waxaa oo dhan waxay maaragtay wax la qabaan waa dalku siduu yahay dalkan cadaalad ma taallo dalkan waa siduu guulaal sheegayey waa corrupsi waa dal qoys meel qoys uu maamulo oo adduunka wanaag gaaray lama sheegi waa qoys waxa maamula waa adeer ilmaadeer maxay weliba waxa kaloo ugu daran waa mataqaana qof ku dilayo kula ooyaya halkeed ka gali kartaa qof adiga intuu ku dilo haddana kula ooyaya mogtahay waa masiibada ugu weyn ee meesha inagana haysata weeyaan marka arrinka futboolka iyo ninka cusuriga ee antarneelka ciddii keentayba ee waddankeena halaashaa keentay markii dee raggii raggay joogayeen idris faarax cabana ilaahay u naxariistee mataqaana ayaa idris cumar idris geele ninkii dee maaragtay ismaaciil cumar geele walaalkii ahaa big boto walaalkii allah u naxariistee ayay nin isqabteen baa lalo vent catrer buu waddanka kaga saaray idris faarax cabana marka ninkan mataqaana cusuriya mataqaanaa yaa la keenay antarneel laga dhigay afrikaan badan baa la keenay wayde meesha waxay noqotay khaliiskii carabta dadka intaa lagu socdo ee xaqooga la dulminayo ee la baabinayna waa ciise wey dadkii dibaabadaha loo soo qaatay ee lalaayayna waa ciise wey dadka intaa waxaa oo dhan samaynayna waa afar isdhashay oo ilmaadeero ededeeda haysta ciidanka haysta dhulka cirka badda bal eeg caalamka meel ay ka jirto ma jirto wax caynkaas caalamka meel ay ka jirto ma jirto cirka badda dhulka gebi ma taqaana
imika ki gaalkii weynaa sakariya gaboobay inankiisi buu ka dhigay kolonel oo khamriya caba oo dulli oo dhintay yuu ka dhigay meesha geeyey hadhow isagaa retreat galay kiibaa bedelayay moogta kiina wuxuu soo urursan ilma u milaki ilma u belisakhiyaati waxa uu soo urursanaya moogta waxa weyn xitaa konton sano yay caalamka dib nooga dhigeen dadka wuxuusta isku urursaday waxay rabaan kota kale soo socdana inaysaan noogalaan kolkaa kubadda adii weydiisay iyo inamada yar ee isdhiibay waxaan leenahay inta kalena hadday fursada shiiliya hadday tagaan ha iska dhiibaan jiinaha hadday tagaan ha isdhiibaan wasay tahay weyn nolol buu dadku rabaa ma rabo ma taqaanaa qoyskan ma taqaanaa ajnabiga wata cidi ma rabto waxaan anugu caawa leehay uu ku celinayaa rasaas furtadaa laga geliyo waana ku soo celiya hadalka walaalkayo aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdishakuur barnaamijkiiniba sii kusii guda jirnaa waxa weeyaan dadkani waxa la guudkeena dad ajaaniba nin dhagaxo oo gabar yar qaba ayaa magaaladii jibuuti oo dhan loo xiday wuxuu samaystay ekii buu samaystay oo maaragtay dhagax buu suuq ayuu keenay uu aamilyon maxay ahayd eero siiya marka dadkeena juwalinteenan gaajadu dishay ayaa u baahan balacagta inaa la siiyo marka waxa weeyaan wallahi bilaahi waddankan meel ku socdo aan fahmi laanahay ma waddankan ma etranger baa iska leh mise waddaniga reer jibuuti waa waddankan iska leh waa inaan labadaa lo kala ogaadaa maxamedow arrinka waxaa ka daran tuumyada soo hadal qaaday dee barnaamijka way inoogu jirtay waan ka joogi kar laahay habeenkii jidiswaarkii dhaweyta waxaa la sheegayaa aqalka isagii iyo naagtan xaaraantee faatumata uu ku qabo labadoodii oo sakhraasan askartii gaar labikaaga joogay wiil yaroo gaar labikaaga intuu qorigiisi ka qaaday buu xadka dambay kibir kula dhacay usaa ugutumay usaa ugutumay oo ciidankii kalena wax ka qabta la waayey iyadii inay halkan bay dhacdhacaysa ay sakhraansan tahay shoofeeradii halkan bay joogaan ninku kibirku halkaabu socdaa toomi maxaa u dili waayeyaaabkii war dadkii shacabkii iskataa war askartii qoryaha haysataa meeshan cabsoonaya meeshan waxbaa jira wax weyn baa jira wax weyn baa meesha nacadi ciil baad baktiyaysaa marmarka qaarkood waxa oo kale aad maqshi aniga dhexgalo gaalkii ilaa ka quwad weynaa faransiis loodhanay waxaan shaqajaanka caynka u sameynayay kamaanu ogolaan waanakii la dagaaltanay naaraha ka waraabinay ee waddanka ka kicinay marka caaqan iyo afartan ilmaadeeradii isku maageeray iyo dhagaxan la keenay qotigaa ee maaragtay cadhgooga ee la keenay baa layska celin karin laay waaba cajiib anuta madaxayga ka dhaadhicina waaba intaaba waa magaaladii jibuuti iyo fahmi yaro afar qofa ku dhacday balkawra eeg dadkan xadaaradan baa nii sheegaya war waxaa jiri jiray nin carabo oo jandaarana mataqa suleymaan baa la odhanayay oo dadka cadibay oo dumarka xitaa la qabo sida imika uu sameeya dhagaxani dad naaga la qabuu kubsadaa xoog ku kubsadaa yuu samayn jiray moogtahay nin baa u bareeray saleemaan sariirtii iyo sadadiiba ha seego ana suuqa jabuuti sulsuleekha handaayo geelu suunta ha daaqo siduu doono ha yeelo sidii maxay iga hadlaa lay toogani maaye tol weyn baa ka dhasho waa lay tabayay moogta marka miyaa la waayey qof aan buugga dahabka ku qorno bilo dahabana loo xidho miyaa la waayey waxaan la hadlayaa dadkaa sharafta waa aniga kule war iska daa dadkii shacabkii war kuweynii qoryaha haystay war ninkii baa la weydiiyey gaalkii toomiya madooba war ninkaa ciidankaa ee halkaa taagan ee weliba gurigaaga ilaalinaya maxaad ku damacday baa la yidhi wejigiisu ilama ficna buu yidhi wejigiisu buu yidhi hega kibirku halka uu taagan yahay waa ka tosano ma fahantay ayaa dadkan xaaraan lagu haysta xaaraan baa dadka lagu haysta balka waran war may kuwa aragnaya kuwan dafka u tumana balka waran bal eg kuwa dafka u tuma kora waa wanaag yidhaha balka waran war kuway waa halkaa waaqay polisio allaayo waa dhibaato male laakiin askartii waxaan leeyahay habeenka jidiswaarki saacaddu inta ahayd ma taqaataa shantii qadaadiic bay ahaayeen
بين وأول بيسوع بين عطاء حتى جود بيسي كم بس كي كسوع بين مساكين تيجي جونيسي ولي ما قرية تكن هايستان أمرك إلهي أنا تيجي يا بيسي قرية هايستان أحاسر واسر نكي أسكري والله يا رجل بقولكم بالسي يا دكتور نوال لجي يا ولي ما حبتك لي عجيب كل اللي يعني ما خوش يا نكي هذا عيل كتاك سيد تاي وسيد دجاي إسكت القادم لك سبحانك يا waxaa laga yidhi midkii askarigii waa sidigaay bal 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 waxa bal islaanta sambuusa oo weeg iyo ninka big botegalka bal waxay noo keenay bal ilaahay waxay noo keenay ee la dugsanayo ee la wiiba hadal qaadin bal bal leefo haba hadal qaadin ba yaa lugu leey waa ehlu nar dhalay ayaa leeyahay hadal qaadin ka war كلمتان كسي يا بني وجري ولو والله هذا الكامر كان مخلي ورجال بكا غير رمي وحلي وسيدي غير على بقول كنا ولا سي بلغ بوين ولا سي وانا لسود دوي والقرق يا كي وحق تبلا دعام ساو قادو ساو لا دعين كي ساو كا لا كا دحك لا كا قرق لا دعى كل شيء عين لا دعى اذا كوينا لقينا يبويان وحوي من عين نسلو من سخراسنا اتراجي ولو madaxweynaha gabadhiisa sheegay wuxuu doonaa qabo inuu labo soddon ka baash ku jirtaba inuu ku kala gooyo saaxiibkiisa wanu gabiilayna waxaan oranaynaa ma taqaanaa ninki ninkii jiriir coode ninkii jiriir coode gaalkii efirkoosya madaxa ka toogtay ee ma taqaanaa ilaahay naga dhaliyey weliba waa sharaf ilaahay oo bugu daabka lagu qorlaa bugta allahu akbar kaa qoriga dabiisa lala dhacay ninka dhagaxay gaalka mushrimka uu la dhacay waxaa leenahay iskaga tag askar dirisa waxaa leenahay nacas baa tahay in uma qalbatiina militeer noqotid ninka militeerka uu isdifaaca skeetig baan leenahay ka haduuna maqlay naga inta naga gaarsiiya maaragtay fariin waayahay barnaamijkeena kusii soconaynaa aqoonyaan gulaal nin laga tiro badan yahay qabiilka laga tiro badan yahay soomaali dad baan yar galaynaa iminka oo bredoed la doortay oo batuun maxay la yiraahdo oo qolada qabiilka bidgaha la yiraahdo kasoo baxay oo dibitay baarlamaankan fuuga ee somaliland ee maaragtay bugta ku jira ayaa maaragtay dowladda bugta waxay samaysay ayaan dhaweyd dadba masaafurinaysay soomaaliya oo deganaa magaalada laascanood ayay masaafurinayay ninkii midgaanka ay shalay loo doodayay ee maaragtay dibiteega laga dhigay ayaaba caytamayo lahaaba dadkaasiiga ha la qaado ha la dhuufiyo maxay oo dhukoogiya lagu celiyo maxaa warbixin ka haysaa may mu oran alla masaafuriyo alla deportee mu oran sawirkan maahine sawirkan waa sawirkii kursiga markuu fariistay sawirka kale soo saar sawirka uu caadiga loo kaawiday waa ka horta ninkii la kaawiday waa ka markaasin busbuska ku yaala waa musabixi baa u geystay habra habarta u geystay sacad muuse u geystay waayahay maxamed oo ninkani mu oran alla masaafuriyo mu oran may wuxuu yidhi haddaan nahay xisbiga wadani waa ka soo horjeednaa dadka laga masaafuriyey maxaa ku raahdaaye lascanood been buu sheegay horta dad dalkoogii jooga lama masaafuriyey dad dadka waa la dulmay xoog iyo qabiil baa loo sheegta waxaa la yidhi waa jareer iyo wax saasaa leen laakiin ninka waxaan soo xasuusinaynaa sharci toole wuxuu ummadda soomaalida siiyey qurbajoogta uu ku kabsaday niyadooda amba qalbigooda wuxuu yidhi nima dhibaanaan ahay ma faatay waalay maxaa ku raahdaaya fiiriya waalay cusriyeeyaa sheekadaabuu ku sheekeynayay nimankii isaaqa ah xitaa ee nacay midgaha nacay ayaa ninkaa soo saara u codeeyey waayahay ninkii waa ku ficnaayo gaari yaro meelaha uu watay buu iibiyo afar dad oo yar dadkii masaakiinooda dadkii soo doortaya ayuu yar kaawiday wax yar buu siisiyo ninkani balaaya ugama horeyn ninkan odagaa bartuun dadkii taageeray baan ku jiray balaaya ugama horeyn maalintii uu la kulmay ismaaciil cumar geele masiixii ugu weynaa waa halkii maxaa guraaday buur cali shaaka ugama horeyno sawirka soo saarda waad haysaa ninkiyo gentlemano jaabka faraasaa u gelinayo ay ka qasleen kii kale sheedaanka haye prime ministerkeeni cuudi billahi mise daarashiib waxaa dhexgalo adaa hadalka watay cabdiraxiimow ninkani
sidoo u joogay wadiga arkaya sawayn marka la siinay waa biladii Jabuuti oo dhan ba dhalka laga soo dhaadhacay oo nan Portugal la siinaya in sidoo u joogo waa si horta bila idibnima labada jeer lama galiyo oo saani wal isku taaga kamerada xitaa lama eego kani prime minister isku sheegay cawaankaana wadiga arkaya sidoo u joogo in uma baqalbaba ninka prime minister uma qalmada prime minister kuwayno sharaf isku yala wayno ni sharaf la qabada war ma malle gabadh baa fur laba buqaba meesha lagu keenay waxan waxa ay karaan man male wacad uga cisaa war wacad uga cisaa kali wacad uga cisaa waxba maahaba waxba maaha ninkan isaga victim ba waa victim ninkan hadii islaantiisa noqdo hadii ma waa victim ninkan bal wuxuu suu eegayaa ilaa saafur la burta ilaahay bal wuxuu waa shaydaankii cawo bila aadan maaha insina maaha ninkan aan ku sii socda sawirkii hore ma suuli mujaahid jiita sawirkii ninka la kaawiyay ee la buus buusiyay sawirkaas cajiib ah soo celin ninkani hadaba maalinta bilada loo geliyay ee Ismaaciil Cumar geli la kulmay balaayo uga ma horeeyo $100,000 oo kaashana waa loo soo dhiibay ninkii odayga Ismaaciil Cumar buu la kulmay wuxuu yiri yarowe sida looma shaqeeyo sidan baa loo shaqeeyaa musabbiix la shaqeey dulmiga la shaqeey qabyaalada la shaqeey xaraata la shaqeey wax isdaba mari wanaag iyo waxan hadaa doontid adigu be gaajo ku diri $100,000 ku na qaad waa $100,000 hadda $100,000 ku na waa kaawirdaadi musabbiix isaa u ogow sida ninka odayga kula shaqeey waayahay ninkii taladii buu soo qaatay maxaa nooc adeenaysa inuu taladii soo qaatay maalintii la dhawatay la sacano dadka laga masaafuriyey waxa uu yiriyey dadka dhiigga reer Soomaaliland wuxuu nagaga qaalisan yahay buu yiri daymankii luulku nagaga qaalisan yahay wuxuu u jawaabay prime ministerka Soomaaliya kolka waxaan leenahay barkad batuuno dadka koonfurtu waa dadkii ku heliyey dadka aad maanta aad ku dhaga hadlaysidee aad leedahay dhiiggiinu waa raqiis aad leedahay kolka kolkii hore waa gaab badahay abaan laga sugmayo Soomaalina way ka go'day maxaa ku raaday reerkan yar ee sanamta ee meesha xoog iyo xaraanta ku haystana waa meeshay ku geeyaan sharaftaadi way dhimatay khalas na waan haynaa sawiradaana shalay markay buufur maxaa ku raaday Saad Muuse Isa wadaa sida waatay ku kaawadeen wadii oo isaaba lay kale sidan baa lay kale maalintii lagu doortay wadii akay saddexdii habeenimada hadlaysay Soomaali oo dhan ma celinaya dacas kogaal dacas Soomaali ma nahay celinaynaa inaad dacaskooga la wareegtid baad doonaysay waana la wareegtay Khadiija Deeriye gabadha wasiiradda ka ah koonfurta xamar oo inaadeenta ay kugu dhownaa 20,000 ay gaariga ay ku siinaysay waa tii kala noqotay maxamed oo ninkaas waa ka maxaad kala haysaa waxa weeyaan ninkani muxuu ku galabsaday horta bilada Jabuuti ee xaalada order advance joogaa la yiraahdo elsiye ninkani wuxuu ku galabsadaa anuu garan maayo wuxuu sameeyay garan maayo wuxuu qabtay garan maayo dad waxa jira wadaniya oo reji wutiya oo biladani u qalbayna la siiyo sida maaragtay nin la yiraahdo xeer ciise oo booliis oo traffic-ka ayaa jira oo intaas oo sanadood ba traffic-ka Jabuuti ka shaqeeya habeer dadar bunika saacad cida ayuu kuleelka dhacayo ayuu baawurta kala wadaa ninkaasi waa nin maaragtay shaqeeya waa kaga dibinay Jabuuti laimka waa 23 sanadood waxaanu Jabuuti ka soo maqanay waa Trandeza magaranaysa ayuu ninkaas isagoo traffic-ga ayaa ka soo dhabolay Jabuuti laimku ka shaqeeyay ninkaasi ninkaas oo qalmay inaad maanta bilada ninkan la siinayo ciyaal suuqa ee jeebka faraha galiyay ciyaal suuqeynaya iyo kadib prime ministerka bila sharafta sharafta iska qaaday ninka xeer ciise la yiraahdo inaad bilada la siiyo oo loo galiyo ayaa u qalma kan muxuu ku galabsaday bilada la siinayo waadiga inaad ku macneeyay biladan iyo waxani wax inaad arkay waxa weeyaan waaniga ku sheegay kuuri waafaqmalti laakiin maalinta biladda loo xiray waxa inta ekibki wuxuu raacay tuugta xaraanta kursiga boobka balaayadu raacay khalas in Cumar buu la kulmay in Cumar haddii la kulmo maxay kaleeyahay lacag buu soo qaatay $100,000 baa wallahi nisuusiye maxamed oo ninkan intaan yaa kaga dhaafno kan iyo sheeydaanka biladda u xirayba maya intaan oo maxay xisbi isku sheegan wadani la yiraahdo ayaan baad u dirayaa haa u dir haa u dir haddana maqlaysiin ninkani tuuga khaayinka in gumeedka in waynaad xisbiga ka saartiin oo ka eryatiin ninkani wuxuu noqday agent d'armée lagu soo darsaday dowladda Soomaaliland ee la sheegay fotoshka weyna Cumar ku soo darsaday in afeerka ninkani in maxay batoonka halka waan kaga baxaynaa in waxaan ku soo socdaynaa barnaamijkeeni Buur Cali in Jabuuti shalay tarlad aqalaha la wololiyay oo gubanayay saddex kartii arxiba Jabuuti Balbala
iyo meshii kalada maxay ahayd kartiset baan karton aqaladan ma dari lay bis iyo gubernayaan mise dowladda ka dambayso dabiye gaas qabadsiinaysa meesha waa si wax u socdaan horta anagu waxaan aaminsanahay in sidii suuqii ku yaalay Blaasrambo inta la gubay ay islaanta sambuusa u eegay la wareegtay haddana go'aan bay gaadheen afartan jufada ah iyo caaqan in cumar ninkan masiixiga ah ee duulaanka ku ah ciisaha waxay ku gaadheen inay dadka ciisaha ay ka tirtiraan dalkan caasimada jamhuuriyadda Jabuuti meel kastoo ciisuu degayn dab baa la geliyaa meel kastoo dadka afartu degayn dabba gelinaya say u guuraan oo ay iyagu u qabsadaan oy dadka Cote d'Ivoireg iyo Congoleg iyo dadkan kale ay wataan ee maaragtay mataqaanaa ay ku beerayaan dalkeenna inaan la jeclo kamoolo waanigii nii sheego waxaan kuuli dalkii xabiibkeen u soo dhimanay wuxuu ku dambeeyey afar qof shan qof bay ku dambeeyey inay wax walba gacanta ku dhigaan dadkeennana ay gumeeyaan iyaga iyo gaaladan qabta caruurtooduna ay kor u kaadsaan bay ka dhigeen moogtaa marka waxaan mataqaanaa ku soo gunaanadayaa ay tahay waa dagaal cusub oo qoomiyadda ciisaha uu ku qaadayo big bota ninka masiixiga in cumar lug ilaahaya ka gooyey oo uu planification ku sameeyey isagiyo santa sambuusa u eeg ee cadowga ciisaha oo ay tiri meel kastay degan yihiin guba habeenkii saqda dhexe saqda dhexe un baa gaadiyo mudmudo lasoo qaadayaa saas lagu shubayaa dab la qabadsiinaya waxa weyn waa inay ka tirtiraan si ay u keenaan Congole iyo Cote d'Ivoire iyo Burkina Faso iyo dad kaloo aanan garanayn ay u keenaan marka waxaan anagu aan leenahay waa inay ummadda ciise xaafad dhalinyartoodu ay soo jeedo oo gaadiyada madmadow ay la sheegayo ay iyaga saas ku shubaan ay gubaan waa inay eegtaan waxaan waa duriyad dhulkii ummadan lahaba laga kaxaynayaa moogta meel ay ku socdaan lama garanayo cid ay mataqaana lama fahansana marka waxaan baaqan usoo jeeday waxa weye reer arximana waa inayna seexanay habeenkii islaaliyaan waa inuu ummadda ciisuna ay islaaliyaan dhalinyarta soomeerinta waxaan leenahay habeenkii soo jeedo guryihiina eegta big bota cadowga ilaahay iyo afartan la qabiilka ah ee dalkeenni sidaa u galay haddeed waxay leeyihiin dadkan ka guuraan waxa la rabaa dad saambiya laga keeno sacabka u tumo iyo jee waxa kale inta waa halaaga ummadda ciisaha burburinta hantida ciisaha dulleynta dadka ciisaha intaasay ka dhigantaha iyo jee ninka iyo jee raacana waqad kafara waa nin diinta islaamka ka baxay wey waana ku soo celiya hadalka wayahay aad baad umaadsantahay cabdishakuur maadaama internetkii wax walba go-aya jabuuti imika waaba la xiro waa la gooya afeerka gulaal bay noo hayaa